kwa wa malinkwa wa malinkwa wa malinkwa maska hadiduni do malasan mochada hira maska hadiduni do malasan mochada hira kalamirtay e macnay say marki qarsuna kalamirtay e macnay say marki qarsuna wa misbahi kahisu manka umhayne mugdigi kamayday wa misbahi kahisu manka umhayne mugdigi kamayday bismillah wa mar kale iyo barnaamijkeeni kabara tv ga qaranka iyo radio hargeysa waxaanu sii wadi doonaa casharkii hore inoo socday waxay noogu dambeeyay exothermic iyo endothermic reactions exothermic iyo endothermic reactions exothermic iyo endothermic reactions iyo endothermic iyo endothermic reactions ama processes labadaas ay noogu dambeeyay waxaanu tusaale u soo qaadanay ka hore exothermic methane gaaska la yiraahdo methane waa gaaska la yiraahdo methane oo lagu daray oxygen waxa ka soo bixi kara baynu niri carbon dioxide iyo biyo iyo biyo waxaanu halka raacinay energy waxaanu halkan ku haysanay organic compound marka oxygen lagu gubo waxa soo baxaya carbon dioxide iyo biyo labadaasi waa maxsuulkii laakiin waxa raacsan tamar baa soo baxday energy energy baynu niri way ka labaadan raaciyo calcium carbonate dhagaxii nuuradda aynu haysanay waa la kala jabiyey baynu niri waxa uu noqday nuuradda lafteedii waa calcium oxide iyo carbon dioxide calcium waa dhagaxa nuuradda haddii la rabay in nuuradda laga dhigo quick lime kan waxaa la yidhaha limestone kan waxaynu u naqaanaa limestone dhagaxa nuuradda kanna waxaa la yidhaha quick lime quick lime baa la yidhaha xagga sayniska ama chemistry quick lime kanna waa qiiq ama waa smoke marka haddii la gubayo haddii la kala jabiyo dhagaxa nuuradda haddii la kala jabiyo dhagaxa nuuradda waxaa soo bixi kara calcium oxide iyo carbon dioxide laakiin waa goorma waa marka dab lagu shido dabkii markaa waxaynu leenahay waa heat energy waxaynu leenahay waa heat energy marka haddii energy lagu daray kan waxaa soo bixi doona waxaa soo baxay calcium oxide iyo carbon dioxide marka waxaynu u fiirsanaynaa labadan process waa ka koowaad iyo ka labaad midi waa exothermic midna waa endothermic exothermic haddaynu nidhaa falgalka energigii wuxuu la socdaa xagga dambe brodhaguu la socdaa marka waa waxaad ku garan karto ma exoba ma indoba energigiibaa xagga dambe la socda waa exo energigiibaa xagga hore la socda waa indo sidaa waad ku garan kartaa haddii kale waxaa kaloo lagu garan karaa mid calaamadiisu waa positive waa negative ka hore ka kalena calaamadiisu waa positive calaamadana leey waa positive waa negative waa numberka tamarta waa numberka tamarta ama waa tirada tamarta marka mid saasaad ku kala garan kartaa marka midna waxaa la yidhaha exothermic midna waxaa la yidhaha endothermic marka kan koowaad waxaan leeyahay waa is a process which releases heat energy into the environment kaasoo heat energygii environmentka kusii daayey kan kale isna waa another process which absorbs heat energy from the environment kanna environmentkiibuu energy ka soo qaatay kanna environmentkiibuu kusii daayey midi waa exothermic midna waa endothermic waxaa kaloon ku garan karaa pluska iyo minuska waaye waxaa kaloo jira exothermic iyo endothermic waxaa waxyaabaha lagu garan karo waxaa ka mid ah tusaale ahaan kani energy buu sii daayey tusaale ahaan waxaan haystaa kuwana reactantisii ah energy bay leeyihiin la yidhaha internal energy ka soo qaad wuxuu haystay kun kilo juul kun kilo juul kunkii kilo juul wuxuu lumiyey tusaale ahaan wuxuu lumiyey sagaashan sagaashan kilo juul buu lumiyey sagaashankii kilo juul waxaa la odhanayaa negative 90 waayo kanna ka soo qaad waxa uu haystay kun kilo juul waa isku mid ka soo qaad kanna wuxuu haystay kun kilo juul kunkii kilo juul waxaa lagu daray sagaashan
sagaashan marka kani waa energy in waa plus intii kana waa 1 kilo joule deena waa minus this one marka waa midna waa laga jareeyaa midna waa lagu dareeyaa marka kan delta h-iisa energy-ga isbedelay waxa weey waa negative 90 why kan energy change-kiisiina waa maxay waxa weey waa positive 90 waa positive 90 waxa jira hadaba exothermic iyo endothermic waxa kale ku kala duwan yihiin imiga kan reactantiskiisu waa intan labadan reactant mid walba wuxuu haystaa 1 kilo joule kana wuxuu haystaa 1 kilo joule kani 90 buu lumiyay ka soo qaad kana 90 buu qaatay hadii reactantiskii waxay isu bedeleen product kana reactantiskii waxay isku bedeleen product haddaad u fiirsato kani 1 buu haystay reactantiskii waxay noqdeen product waxa weey waxaad ka jareysaa 90kii marka kuwana imika leenis walxihi ku ah kuwani imisa haystaan waxay haystaan muxuu ahaa in kunka oo laga jaray markaa 90kii marka waa 910 meelahaasi ayay haysanayaan oo kilo joule 910 kilo joule bay haysanayaan marka energy-giisi wuu yaraaday weey kan kale 1 kilo joule buu haystay calcium carbonate waa tusaale 1 kilo joule waxa weeye wuxuu qaatay baa lagu yiri plus 90 waa tiro waa lagu sheegay dabeedna wuxuu noqonayaa energy change-kiis imiga kan oo kale wuxuu haysanayaa waa 1090 kunku waa intiisii hore iyo 90kii lagu soo biiriyey marka halkan maxaynu uga jeednaa halkan waxaynu uga soconnaa haddii uu yahay exothermic waxa weeye reactantiska ka energy badan borodhaga waa calaamadii ka weyn reactantiska ayaa ka energy badan borodhaga sababtoo ah qayb ka mid ah energy-giisu uu lumiyey ka la yidhaahdo endothermic endothermic hadduu yahay reactionku wuxuu haystaa reactantisku waxay ka energy yar yihiin borodhaga sababtoo ah energy buu qaataa oo waa plus number tiruu qaataa marka labada calaamadood waxay kuu kala sheegayaan inuu ka exothermic reactionku inuu haysto reactantisku waxay haystaan energy ka badan borodhaga exothermic waa opposite reactantiski waa falgalayaashii waxay haystaan energy ka yar kuwa ay haystaan maxsuulka ama borodhaga kuwa la yidhaah waxaa jira marka haddii markaynu intaa fahanno in ardaygii garanayo waxaa la yidhaah ethyl B profile ama ethyl B diagram baa la yidhaah ethyl B profile ama ethyl B diagram waa ethyl B profile iyo ethyl B diagram waxaynu ku samaynaynaa labadan reaction ee midina yahay exothermic midina yahay endothermic iyo waxaynu ku samaynaynaa diagram ama sawir oo kalean ku samaynaynaa waxaynu hormarinaynaa exothermic exothermic xaggana waxaan ku qorayaa endothermic exothermic iyo endothermic labadaasaan ku kala qorayaa waxaan rabaa inaan diagramkii ku sawiro inuu kanina energy lumiyo kanna inuu energy qaato waxaan sawirayaa line vertical line ah waa line taagan iyo mid jiifa markaan intaa sawiro kaa taagani wuxuu ii sheegayaa energy change-kii kan kalena wuxuu ii sheegaa reaction pathway waa dariiqa reactionku marayo ama mechanism-kii waa reactionkiibuu kanna sheegayaa waaye markaan exothermic sawirayo tusaale ahaan kan oo kale markaan sawirayo waa kaa koowaad waxaan haystaa methane plus oxygen carbon dioxide iyo biyo marka labada keeba energy badan reactantiska iyo borodhaga waxaa energy badan hadduu exothermic yahay reactantiska energy badan deedna waxaan odhanayaa reactantisku energy ba haysteen in ka mida bay lumiyeen borodhag buu noqday in sidaa loo sawiri karo waayo mar kale aan ku celiyo si ardaygu u fahmo waxaa muhiima diagramka in la sawiri karo marba hadduu yahay exothermic reaction iyo hadduu yahay endothermic reaction waxa weeye inuu diagramka ama profileka ardaygu sawiran karo ethyl B level diagramna waa la yidhaah sideen u sawiranayaa waxaan isweydiinayaa nooca reactionku ma exothermic ba mise waa endothermic waa exo markaad intaa garato sideed u sawiraysaa waxaan odhanayaa labada keeba energy badan reactantiska oo keeba energy yar borodhaga reactantiski markaa waa inay sarreeyaan deedna waxaan leeyahay reactantis
energy bay lumiyeen product bay noqdeen xagga sare maxaa lagu qoraa marka reactants xagga maxaa ku qoraya products xagga maxaa ku qoraya products way endothermic reaction kii baan bilaabay endothermic reaction ku wuxuu noqonaya isaguna sidan oo kale waa isku midun xaggani waa energy xagga waa reaction pathway xagga waa reaction pathway waa dariiqii reaction ku maray reaction pathway ama reaction mechanism baa la yiraahdaa markuu yahay endothermic reaction product-ga energy badan markaa product-gu waa inuu sareeyaa product-gu waa inuu sareeyaa deedna waxaan leeyahay reactantis baa energy haystay in bay qaateen product buu noqday marka halkan maxaan ku qorayaa products xaggan maxaan ku qorayaa products xagganna maxaan ku qorayaa reactantis xagganna waxaan ku qorayaa reactantis haddii aynu markaa tusaalaha aynu xagga hore ku samaynay usoo noqonno ku bedelowun reactantiska iminka maxaa inoo ah reactantiska waxaa inoo ah methane iyo oxygen markaa kan waxaan ku qorayaa halkan methane plus oxygen xagganna waxaan ku qorayaa productiskii product-ga maxay ahaa carbon dioxide iyo biyo intaa u dhaxaysa waa delta h waa intii la lumiyey markaa weeye ilan x oobu ahaayo waa la lumiyey kan kale waa reactionkii labaad maxaynu haysanay maxaa reactant inoo ahaa kana reactant inoo ahaa reactantku wuxuu ahaa calcium carbonate waa dhagaxii nuuradda calcium carbonate borodhaga maxaa ku ahaa borodhaga waxay inoo ahaa calcium oxide waa nuuradda lafteedii iyo carbon dioxide halkani waa maxay waa delta h calaamadiisu waa maxay waa positive kii hore wuxuu ahaa negative kana waa maxay positive sababtaa kan waa la qaatay waa addition kanna waa la lumiyey waa subtraction kanna waa maxay waa laga jaraya marka internal energy-gii marka labadan diagram maxay noo sheegayaan exothermic iyo endothermic exothermic iyo endothermic slide-ka sawirka halkaa idiiga muuqda waxa weeyaan waa endothermic reaction sababtoo ah reactantisku waxay ka hooseeyaan brodhaga haddaynu slide-ka ka horeeya ku noqonno ha waa slide-ka ka horeeya haddaynu ku noqonno waa exothermic reactantiskaa sarreeya brodhagaa hooseeya labadaa sawirba waxay ku yaalaan buugga ardayga form foorka somaliland texasbook page numberkii baa inoogu qoran 104 labadaa sawirba buuggeenay inoogu yaalaan sharaxuna de waa sharaxa guuda buugga aynu dul marayno markaa sawirka hore waa exothermic sawirka labaadna u fiirso waa endothermic mid energy-gii baa la luminayey midna energy-gii baa la qaadanayey slide-ka ku xiga u fiirso slide-ka ku xiga diagram-kii baynu sawiraynaa diagram-kii waxaa qoran line-kii verticalkii baa inoo samaysan line-ka verticalka maxaad arkaysaa exothermic iyo endothermic kadibna waan sawiri doonaa marka kadibna waan sawiri doonaa waxaad u fiirsataa labadaa sawir methane oxygen lagu daray energy buu lumiyey marka waa exo energy buu lumiyey waa exo slide-ka kale ku xiga ee endothermiga mercury baasha laydhaa u fiirso mercury oxide baa la kala jibiyey wuxuu noqday mercury iyo oxygen buu noqday marka midna energy buu qaatay midna energy buu lumiyey midi waa exothermic midna waa endothermic way kaynoogu xiga markaa eeg kaynoogu xiga ha halkaa wixii ku xiga waxaan ka bilaabi doonaa ethylene and ethylene changes intaa haddii la fahmay waxaynu ka bilaabi doonaa ciwaankaynoogu xiga ciwaankaynoogu xiga waxaynu u baahan nahay inaynu garanayno ereyadan inaynu garanayno ereyadan xagga hore waynu ku sheegnay ethylene waxaa kaloynu sheegnay ethylene changes waxaynu sheegnay ethylene iyo ethylene changes kaasi wuxuu toos ula mid ahaa baynu nidhi heat energy wuxuu toos ula mid yahay heat energy wuxuu toos ula mid yahay heat energy laakiin maxaa raacsanaa at constant pressure at constant pressure cadaadiskii baa mid go-an ah oo aan isbabedelahayn markii energy change ku dhacayo cadaadiskii baa wuxuu yahay mid go-an markaasoo kale waxaan leenahay ethylene haddii change la raaciyo waa waxaanu odhanaynaa waa heat changes at constant pressure
aad constant pressure. Calaamadaha hadaba saynisku yaqaano maxaa kamida? Calaamada waxaanu naqaana waa capital letter H. Capital letter H waxay noogu taagan tahay marka waa heat. Capital letter H waxay noogu taagan tahay heat. Ka waran hadaynu raacino calaamadan iyo capital letter H. Marka labadaas israacaan waxaanu bixineyna waa heat change. Waxaanu bixineyna waa heat change. Way ka waran hadaan idaahdo hadaan raaciyo supercript O calaamad daayir hadaan raaciyo waxaan oranayaa standard baa markaa soo biiray markaa standard baa soo biiray markaa standardku muxuu ii sheegaa standardku muxuu sheegaa standardku wuxuu kuu sheegayaa standardku wuxuu sheegayaa standard condition wuxuu kuu sheegayaa standard condition wuxuu kuu sheegayaa standard condition standard conditionka hadda waxaa la sheegayaa waa RTP RTP marka waa room temperature waa labaatan ilaa shan iyo labaatan degree celsius weliba ka weyn aynu qaadanayno waa 25 degree celsius pressurekiina waxa uu yahay 1 ATM waa 1 atmospheric pressure xaaladdu markay sidaasoo kale tahay waxaa la yidhaha RTP ama standard condition baynu bixinaynaa marka haddii marka hore wuxuu ahaa h waxay ahayd heat delta h wuxuu ahaa heat change heat changeku haddii uu yahay constant pressure waxaa loo bixinayay ethyl b marka markan oo kale waxaan odhanayaa waa standard standard ethyl b standard ethyl b change markan oo kale maxaan odhanayaa standard ethyl b change maxaanu isticmaali waayey heat oo aanu isticmaalay ethyl b de xaalad pressurekii baa wuxuu yahay constant marka halkii ethyl b heat ahayd waxay noqonaysaa ethyl b waa kala duwanaansho halkaasi halkana waxaan ku bedeli karaa haddaba standard ethyl b change reaction baan odhan karaa marka standard ethyl b change kana waa standard ethyl b change of reaction waa standard ethyl b change of reaction waxaan odhan karaa nooca kale jiraya standard ethyl b change of formation waxaynu arki doonaa oo jiraya standard ethyl b change of combustion waxaa jiraya standard ethyl b change of neutralization waxaa jiri doona standard ethyl b change of displacement marka ilaa kuwaasoo dhan baynu dhiganaynaa laakiin waxaa muhiima ardaygi inuu garanayo calaamadu markay h keliya tahay waa heat delta h waa heat change laakiin markaad raaciso supercript o heat waxay isku bedelaysaa automatically ethyl b sababtoo ah maxaynu xagga hore kusoo sheegnay ethyl b guul waa heat waa heat energy uun laakiin muxuu dheeraa pressurekii baa wuxuu yahay constant marka calaamadani waxay kuu sheegaysaa standard condition oo ah 25 degree celsius and 1 ATM 1 atmospheric pressure marka pressurekii baa wuxuu yahay mid go-an oo constant ah temperaturekii isagu iminka xaggan muhiimi nooma aha pressureku markuu constant yahay you can convert the word heat to ethyl b ethyl b baynu bedelaynaa noocyadii ethyl bguna waa kuwan markaa waxaa jira ethyl b change of reaction waxaa jiraya ethyl b change of formation waxaa jiraya ethyl b change of combustion waxaa jiraya ethyl b change of neutralization waxaa jiraya ethyl b change of displacement waa noocyadii reactionada oo dhan markaa waa yahay slideka eeg markaa slidekaa waxaynu haysanaa ethyl b and ethyl b changes kay noogu horeeya waxa weeye standard waxay noogu horeeya standard ethyl b change of formation standard ethyl b change of formation maxaa la yidhaha waxaa la yidhaha waa energy change-ka dhaca marka uu samaysmo hal mooloo borodhag ah kana samaysmo elementiskiisii oo ku jira standard state standard state-kii markaa muxuu lamid yahay wuxuu lamid yahay waa 1 atmospheric pressure and 1 ATM xagga horena waa inagii ku sheegnay 1 atmospheric pressure and 1 ATM xaaladdu markay saas oo kale tahay waxa weeye waa standard conditionkii weeye ama standard state baynu bixinaynaa waaye maxaa la yidhi standard ethyl b change of formation standard ethyl b change of formation kanaan rabaa inaan qeexo sideen u qeexayaa waxaan leeyahay waa when one mole of product is formed from this element is into in standard state the ethyl b change that form is called standard ethyl b change of formation tusaale waxaan haystaa calcium oo solid ah plus sulfur
oo isaguna solid ah waxa soo baxay calcium sulfide oo solid ah labadaas oo kala isku daray halkan waxaan ku haystaa waa calcium oo ah element calcium waa element lagu daray sulfur sulfurna waa element way dabeed waxa soo baxay calcium sulfide waa compound waa isku dhis waa compound waa isku dhis xaggan waxaa kaloon ku haystaa reactantis labada hore waa reactantis labada hore waa maxay waa reactantis labada hore waa reactantis waay kan dambana waa burodhagii markaa kan dambana waa burodhagii labadan isku beddelkoogana waxaa la yidhaa reaction af soomaali waa falgal markaa falgal baa dhacay falgalkaasi marka waa inuu energy lumiyaa ama waa inuu qaataa labada waa midun waa inuu energy lumiyaa ama qaataa waaye marka hadduu energy luminaya ama qaadanayo wuxuu haystaa standard is LB change of formation waaye maxaynu formation ugu bixinay formationka waxaynu ku qeexnay when one mole of product is formed from this element is in their standard state kuwana waxay ku jiraan standard state standard state-ku waa xaaladda guriga caadiga ah ama room temperature-ka la yidhaha standard state standard state-ka waxaynu kaloo naqaanaa RTP room temperature and pressure waa marka temperature-ku yahay baynu ni 25 degree celsius pressure-kuna uu yahay 1 ATM waa xaaladda caadiga ah waxaa la yidhaha normal temperature and normal pressure xaaladdu markay sidaas oo kale tahay haddii laba element isku tagaan dabeedna ay sameeyaan hal borodhag waxaa dhici doona SLB change SLB change-ka waxaa la odhanaya formation SLB change-ka waxaa la yidhaha formation dedna waxaa leeyahay standard SLB change of formation is when one mole of product horgalahan akhriya waa marka uu samaysmo hal mole oo product ah kana samaysmay elementiskiisii oo xaaladan ku jira energy change baa dhacay energy change-ka waxaa la yidhaha standard SLB change of formation tusaale ahaan kaasi waa mid tusaale kale aynu haysanaa waxaynu haysanaa hydrogen iyo waxa lagu daray oo gaas ah baa waxaa lagu daray oxygen oo isna gaas ah laba neefood baa laysku daray labada neefood ama midna la yidhaha oxygen midna la yidhaha hydrogen waxay samayn karaan biyo biyahaasi markaa gaasna way noqon karaan liquidna way noqon karaan horgalahan haddaan laba ku qoro ama saddex ku qoro way ka duwan tahay standard SLB change of formation-ka maxaan ku qeexay waxaan ku qeexay marka hal mool horgalaha halkaasi waa one marka hal mool oo burodhaga ama maxsuuli uu samaysmo kana samaysmo elementiskiisii oo ku jira standard state RTB oo ku jira RTB standard state RTB room temperature and pressure waa 25 degree celsius iyo 1 ATM one atmospheric pressure energy change baa dhacay ama heat change enthalpy change SLB change-ka waxaa la odhanaya formation maxaa formation loogu bixiyey hal mooloo biyaha samaysmay waxaan odhanaya standard SLB change formation of water standard SLB change formation of calcium oxide markaa compound walba markuu ka samaysmo elementiskiisa oo ku jira xaalad room temperature ah ama standard condition-kii ah energy change-ka dhaca waxaa la yidhaha standard SLB change of formation marka mid walba waxa uu leeyahay formation waaye waxaa jira haddaba standard SLB change of formation of any element is zero in most stable form intaasi maxay la micno tahay element walba most stable form buu leeyahay change-ka formation-kiisu waa zero waxaa tusaalay nooca oxygen waxay u jirtaa iyadoo atoma oxygen waxay u jirtaa iyadoo molecule oxygen waxay u jirtaa iyadoo ocean oxygen saddexdan nooc bay u jirtaa oxygen oo monatomiga atomic oxygen baa la yidhaha kanna waxaa la yidhaa molecular oxygen kanna waxaa la yidhaha molecular oxygen kan kale waxaa la yidhaha ozone oxygen kaa koowaad waxaan leeyahay delta h of formation standard SLB change-ka formation-kiisu waxa weeye is not equal zero zero lamid maaha
kan labaadna waxaa leeyahay standard SLB change conformation kiisu equal 0 kana standard SLB change conformation kiisu is not equal 0 saddexdaasi maxay kala yihiin oxygen iyadoo nooc maabaynu helnaa waxaynu helnaa iyadoo diatomiga laakiin labadan kalaba waa la sameeyaa marka mar hadii la sameeyo formation kogu 0 maaha labadaasi laakiin oxygen oo samaysan imisa lagu sameeyaa waa ever waa 0 formation marka most stable form ku waa 0 kuwa kale laakiin waa number aan ahayn 0 way 10 kaasina halkaas aynu ku deeneyna halkaas aynu ka sii wadi doonaa Mayday